marka hore waxaan salaamayaa martida meesha fadhida iyo ragga banaanka ila fadhiyaba ugu horeeya wasiirka amniga gudaha hirshabeelle iyo wasiir xaamud iyo ustaad yaxya. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mine oo runtii anigu hal aragti aan aaminsanahay bulshada soomaalidu ma aha dad wax akhriya badankooda. That's why dadka aaqlayaasha ah ee live facebookyada soo gala ay intaasoo kun oo qof ay ugu taxan yihiin. Sheekh Mustafa Allaah xifdiyo aan ka maqli jiray adduunka dadka waalan dadka dadkooda waalan dhegaysta soomaalin baa laga helaa. Marka waali jeceylka ma ahe soomaalidu dhegahay wax ka qaadataa. Marka wax micno leh ha sheego ama wax micno lahayn ha sheege kolba qofkii dhawaaqa dad badan ma dhegaha u dhaarilay. Marka waxaan u jeedaa sidaas bulshada soomaalidu waxaa ku yar wacyigelinta. Marka xarumo noocaan oo kaleeto inay bataan oo dadka intellectualka la hadlaa ee wadada toosan iyo dowladnimada iyo niqaashka iyo dooda geliya aad baan u soo dhawaynayaa. Markii ugu horeysay oo aan ka qayb galana way tahay waan uga mahadcelinayaa dadaalkooda runtii. Marka saddexaad haddaan ku soo dhawaado su-aasha ustaadka Tubsan waa siduu u sheegay magac soomaaliyeed bay wadataa. Waxaana lagu saleeyey dardaaran ra-iisul wasaaruhu bixiyey oo ahayd in wax magac soomaaliyeed wata, Soomaali ay hogaaminayso, ajanda soomaaliyeedna ka shaqeeya in la sameeyo. Bilowgii dhismaha sidaas ah oo markii Tubsan la aasaasayay. Marka magacyo tiro badnaa iyo soomaalinimada xambaarsanaa iyo dhaqanka iyo yaa laga xushay magacaas xeer golaha wasiirada ansixiyeen baa lagu dhisay. Sidii baanu rajaynaynaa insha allahu tacaala mar haddii magacii u hergelay in ajandihii soomaaliyeed iyo ahdaaf soomaaliya ay leedahay lagu hergeliyo. Qorshaha marka uga aadan Tubsan xasilinta meesha laga yiraahdo 15 sano inay khawaarij haysatay dhulalkaasi, ani waxaan qabaa dowladnimada markii laga hadlo 15 sano kaloo kasii horeyso oon soomaali dowlad arkin bay dadkaa ku jireen oo kasii horeysay 15 sano. Sababtaadu tuulooyinka khawaarijta laga qabsaday dowladdu haddun bay gaaraysaa, laakiin waxaa 15 sano loogu koobaa keliya dhibkiibaa uruurmay oo hal soo uruurmay hal dhib keliya noqday oo khawaarij keliya ay wado. Laakiin awal qabaa'il baa loo diriirayay, hogaamin kooxeedyaa waddanka ka jiray, adeeg dowladnimo ma jirin markii laga yimaado dowladdii dhexe ee burburtay 1990 wixii ka dambeeyey. Su-aal marka waxaa meeshan ku jirta ah oo dad badanna isweydiiyaan, mayn aan dhihi lahaa doodaheeda ha ku darsato after shabaab maxaa inood xal ah? Waxay astaan u noqon doontaa xasilinta sidii hadda looga shaqeeyo dhulalka kooban markii loo fiirsho dalka intiisa kale oo runo dowladnimadu inay gaarto sidii dowladdu xasilintaas ay uga shaqeyso waxay astaan iyo calaamad u noqon doontaa dalka oo dhan dowladdu markay la wareegto siduu xaalku noqon doono. Marka in aad looga taxaduro oo adeeg gaarsiinta iyo dowladnimo gaarsiinta ay laga soo qaado 30 sano oo dadka dowlad la'aan ay ahaayeen iyo 15 sano oo cadaabku aad ugu kululaa ka Tubsan ahaan, annagu waxaynu awood kuma xirna, isbitaalna ma dhisno, ceelbiyoodna ma qodno, laakiin dowladnimada waxaa ilaashada maan fayow ay dhahaan waxaa dal dhisa dad fayow. Dalku isma intu caawa roob ku da-o sidii abuurkii oo kale daaro dhaadheer iyo isbitaallo iyo aqoonyahaan iskama dhashaan. Dad baa dhisa ilbaxnimada iyo xadaaraadka. Dadka wax dhisana oo wax bedelaa marka horena ayagu bedelan yihiin. Marka anagu waxaynu waa soft approach, waxaan rabnaa dadkaas 15 sano culayska iyo dhibaatada iyo shidada haysatay wixii tuuto wata ee calan soomaaliyeed watana laga dhaadhiciyey inay murtadiin yihiin, wixii dul mara iyo saliibiyiin iyo mushrikiin iyo nin baa dhihi jiray Andaluso waxaasu caayis daba dhigta markuu arko wuxuu yidhi waxaanu caaya hal xabaaba ku filnaan lahayde. Marka dad intaasoo caaya la baray sidii caayaha looga dhaqi lahaa dadka dad soomaaliyeed dowlad soomaaliyeed dalan kan ahayn inaanan lahayn, waxaana deeqana ay dowlad soomaaliyeed ay tahay Tubsan doorkeeda dhawaan. Qorshaan uga degsan si gaara barnaamijka xasilinta si guud dalka oo dhan, si gaara Hirshabeelle iyo Galmudug oo hadda wejigii koowaad dhammaystirkiisa uu ka socdo, dhulalkii laga xoreeyay cadowga khawaarijta sidii Tubsan ay uga holgali lahayd.
qorsho faahfaahsan oo fadhiyada looga hadlo xasilintana aan uga qayb galnay oo istaraatiijiyo degsan ah yay inooga diyaarsan ay ugu horeyso in dadkaasi habkay u mari jireen habka casrisan kana horumarsan kana maankalsan inaan u marno ah dadka imada masaajidda ka haweenka dhallinyarada odayaasha in dadka tababaro loo sameeyo wacyigelin xoog badan loo sameeyo qodobo gaar ah oo la isleeyahay qodobada lagu qaloociyey in lagala hadlo dadka waxaan ku talagalayna waa dad cadowgii laga xoreeyey oo xor ah laakiin adiga aragti kale ka aaminsan oo ku fiirinaya sidii wax looga dhaadhicin lahaa looga bedeli lahaa kuwii kaleeto oo hoodadka weli ku jira ee dagaalkii ee qaybka ah oo qoryihii wato soomaaliya oo dhallinyaradeeni ahna sidii loo soo xareyn lahaa iyaga oo fariimeen ay u gaari lahaayeen hadday noqon lahayd idaacado hadday noqon lahayd muxaadaraad iyo aan qabanno tababaro aan qabanno ayagoo faahfaahsan qorshahaasi waa noo diyaarsan yahay mar dhowna inaan howlgalkiisa aan bilownaan rajaynayna maadaama tubsan waxay dhisan tahay keliya ay tahay bishii labaad hadda noo socota haddana sidaan u nahay gurguurashaan ugu jirno uma tala xumin umana istaraatiijiye liidanno wax badan baa noo habaysan cudurkiina waa naqaana meeshuu ka jiro sidii loo daaweyn lahaana way inoo diyaarsan tahay